السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلنتي وناسن كنا سنو هذا برنامج كان دبعن كو ايجي دونا كافي وذكرن او دبعن برنامج حيسة بدنا سيسن سبا نمراي ايو حان ايجي دونا لبادة حلقة او قدن بيسي او دبعن جرايا شكرا دوان كسو مقدين ايو سو كالو حيابا لقد ديوان قلي فضلا داود دي اتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نصر صاحب بدا جوك تدنا وحير مقال كان نولا قرية وانا كوم هسنتي وانا قلنا موجسين وحان سوق هذا ايبو سور تو اما دبعن حلقة دي لباد او لغو ورست لبادة لان يالا ايان كان الانسارة على القاني جان في كبور ila ka qayb qaateen waxaan ku casuumay karan johar hadda ka hor dabcan halqadii koodan ka sheekeyna wixii maash ka dhacay ranbir seen iyo dabcan ka soo muuqdeen aliyabad hadaba halqadan waxa la saddexii dig ee la sii shanta dib oo dhalagu qiimeeyay maadaama ay halqad dabcan xiisa badan karan johar isku keenay laba gabdhood oo saaxiibe ah wixii ka hadlay shaqada bollywood ka heystaan saameynti corona wixii kala dabcan ka hadlay noloshooda qaaska ah waxyaaba qusay ii sheekooyin kale xiisa badan ay bananaanka soo dhigeen saaxiibada qiimaha badan waxyaaba ka hadlay highlights waxa kamid ah intii lagu guda jiray lockdownkii saar arqana jambi ka buur xaaladda ku sugnayn labadan gabdhood waxay sheegeen in waqtigii dabcan lagu guda jiray lockdownka marxalada kala duwan ee galeen gaar ahaan saar arqana waxay tiraa waqtigaas waxa waqtigeega igu fiicnay guulo fiican aan gaaray waxaan dabcan aaminsanahay ka dhawaas mashaariicdan sadii dabcan aan sii wadi lahay in meesha maanta aan joogo meel ka sare aan gaalna markii waxay dhahay lockdownka wax wanaag ii geystay xilligii corona uu jiray bandowga lagu jiray dhinaca kale jambi ka buur xaalad waqtigaas waxaan dabcan helay ka dhawaas xilli aan la qaadan kara time fiican qoyskayga gaar ahaan waxa walaashay dabcan lagu magacaabo qushii aabaheed ninka lagu magacaabo Amboni Kabur oo producer aan ah sidoo kale waxay labadan gabdho sheegay mar inay dhacday in dhankaasi gooba ay joogan dariisku aan xilliga lockdownka u jiray oo waqtigeeda kamid ay dabcan aad iyo aad isugu dhawaayeen kadib iska warqabeen saaxiibada qiimaha badan sidoo kale saara alqaan Jambi Kabur waxay sheegeen dabcan inay saaxiib ahaan jireen waligood oo xitaa ay dhacday hadda koor in loo dir dhankaasi Mareykanka waxbarasho u aadeen xilligii Mareykanka ay joogan waxay sheegeen laba wiil oo walaale ah inay dabcan saaxiib la noqdeen ama ay jacayl la wadaageen ugu dambeyntii ay kaga boodeen dadartay markalan johar asiga xitaa wuu yaabay sida dabcan labadan gabdho waxay isugu qarsadaan iyo sheekadii banaanka soo dhiganay ku aadan xilligoodii college-ka waxbarashada laba wiil oo walaal inay ku qabsadeen maadaama saaxiibba ahayn markii dambe dabcan ay kaga boodeen xiriirka xoogaa markii ay la wadeen waa sheeko kale oo dabcan meesha ay shaaca kaga qaadeen sidoo kale saara alqaan waxay sheegtay Jambi Kabur inay ku casuuntay filimkeedii ka darnaad markii ay duubaysay mashruuc ay ku soo caanbaxday goobtii ku duubaysdankaasi markii la joogay dhulalka buuraleyda saara waxay sheegtay dabcan meesha lagu duubay filimku wuxuu ahaa meel aad u qabow soo kale dabcan waxay sheegtay saaxiibta Jambi Kabur ay dabcan ku casuuntay inay goobta imaaday ee la joogto dabaad si ay dabcan waqti iskula qaataan laakiin Jambi Kabur waxay dhahay saara alqaan waa baqiil ay ka dhawaajisay goobta ka sheegtay sababta waxay tiraa waxayna dejisay ama ay deganay hotel raqiis ah oo habeenkii lagu saxay dabcan 6,000 oo rubi waa adiga qiyaas ahaan $75 Mareykanka hadii sicirka maanta lagu jaangooyo ama exchange rate-ka aan fiirno dabcan lacagta rubiga markii dollar loo beddelo waxay noqonaysaa adiga $75 Mareykanka sidaa darteed waxay tiraahday Jambi Kabur saara waa baqiil waxay dhahday maalmaha ay shaqada leedahay oo filimka darnaad ee la duubay actorkii Guruso Shanti Center Adbood iyo tiimka waxay dhahday aniga hotelkaas raqiiskan joogi jiray aydan xidhay hotel VIP la dejiyay oo producerada filimka lacagta ka bixinayeen habeenada shaqada ee sanleen waxay dhahday aniga ayadana hotelka raqiiska aan jiifan jirna markii waxay dhahday Jambi Kabur saaxiibtii saara lacagta ku adagtay waxay dhahday lacagta lagama maro ayaa meesha ka sheegtay sidoo kale waxyaabo waxaa jira karan jaaro kaga faa'iideystay dabcan markii la joogay barnaamijkiisa dadka dagaalka la dhaxeeyo duraa saa darteed markii xalqadan waxaa dabcan aad loo hadlayaa Kartik Aryan in meesha lagu xusay sababtu waxaan ka warqabnaa saar alqaani Kartik Aryan waxay ahaan jirin saaxiibba inkastoo hadda ay laba wada kala qaadeen in akalna Kartik Aryan karan jaharna way isku dhaceen sidoo kale waxaa ognaa filimkii Dostana Tuuxitaa darteedsuna u burburiyey oo ay dabcan laba wada kala qaadeen saa darteed marka asagoo karan johar arrimahaas ka faa'iideysanayo saara alqaan dabcan wuu ka hoos bixiyey wuxuu u dhiibay photoshop ama sawiro Kartik Aryan ah kadibna wuxuu ku dhahay dabcan waxaan filay xkaaga meesha ku dhex jira sawirada way badnaayeen photoshopka laakiin inta badan waxaa u badnaay Kartik Aryan maadaama karan johar uu saara alqaan duray ayadana waxay ku jawaabtay everyone is x qof kastoo dabcan xkiisa hore ahaan karaa adminis waxay ka wadaaba Kartik Aryan yaa la dhahay ka wadaa micnaha aniga waxaas iga hoos bixin ama iga soo qaada marka karan johar sida uu rabo way oo ku raaxaysta markay saa alqaan dhayse kana qof kastoo eegis u yahay dabcan ama agteed waxba kama aha marka xoogaa ku digashadaas in dhulka la dhigo ayuu karan johar karaba Kartik Aryan markii si loo fiiriyo ee dabcan taxliilna qoliyaha dabcan barnaamijyada aad ku dhundareelo ama aflaanta ka hadlaan waxay leeyihiin karan johar janiskan oo kaga faa'iideystayno Kartik Aryan meesha ku bahdilo oo isara dhahdo everyone is x nagadaa camal qofkan waa qof kastoo x u yahay micna mala camal waa meesha saara kaga booda marka sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaa jirta arrin kale oo xiiso badan oo goobta ka dhacdo ku aadane in saara alqaan iyo Jambi Kabur la soo dhaxdhigay wiilka lagu magacaafi jeed Afroganda kani waa dabcan atoore konfur hindi ka imaada laakiin hadda wuxuu sawadaa filimka Wayne Lager oo Ban Indie Movie Ocean laata ka bisha Agoosto nagu soo foolan daawan doono aanaya bandi atrisha kuwaad ay ka tahay sidoo kalena filimkaas uu sameynaya Karan Johar dabcan iskale mar Karan Johar dadka la shaqeeya uu jecel yahay xoogaa dabcan barnaamijyadiisa uu ku soo qaatay darteed mar Karan Johar fijay Afroganda uu meesha keenay wuxuuna dabcan labadan gabdhood ku dhahay
bal ka waramay wiilka Brian la hadalay Fijay Dafroganda Saar Alqaan waxa aad aad aadan kaga helay ay ka dhawaad Saar Alqaan Fijay Dafroganda dabcan markaas waxa lagu qabtay kamera Jamvi Kabor indhaha tagtaagayso saadartay warbaahinta Hindi waxay leeyihiin waa arin kale oo meesha laga fahmi karo Brian waxa jiraan isgaadgaad ka dhaxay Fijay Dafroganda iyo Jamvi Kabor waxa laga yabaa dating inuu ka dhaxay ama shukaansi saadartay marka Saar Alqaan saaxiibteeda ka warqabtaa sidaas dabcan u dhahay marka Fijay Dafroganda ka hela markii hadalkaas ay dheesanay Jamvi Kabor xoga wajiga isbeddel laga fahmi marka sir ayaa barnaamijka laga dhaxay ku aadane in Jamvi iyo Fijay Dafroganda wax ka dhaxay laakiin sheekada ay qarsantay balse waxa la wax kasta karan jaar wuxuu sameeyay ku taragal sidaa dabcan su'aal uu dhaxdhigo ama qofkas wax u qarsan barnaamijyada ayuu dabcan shaaca ka qaada marka hadda waxa la xogta la helay waxay tahay oo laga dhaaf xami kara su'aashan in dabcan Jamvi ee dhanka Fijay Dafroganda xigto saarana ee saaxiibta durayso waxa kale oo saaxiibada qiimaha badan waxa la weydiiyey labadan gabdhood dabcan waalidiintooda maadaama fanka ee maqaam sare ka gaareen si gaar ah Saar Alqaan waxa la madaawata aflaanta aabaha waxa la xilligi aan yar waxa la aflaanta aabaha ma daawan jirin soo kale waxa la aflaanta ayidana ma aan daawan sababtu ayay waxa uu ah Sharmila Tagore oo aad tiri shacan ahaan jirta balse waxa la in badan waxaan daawada xasuustaa inaad aflaanta hooyada sameysay oo waa dabcan hooyada Amrita Sino ayidana aad tiri shacan ahaan jirtay dhinaca kalena Jamvi Kabor waxa dhahday fanka inaan ku biiri waxa sabab u ah hooyaday hooyada waa Sir David way geeriyootay dabcan 2018 waxa la hadlay aysan Sir David dhalan waxa dhahday maanta aad tiri shamaan noqdeen riyada ugu weyn lahayn dabcan waa gaaray ka dhawaad inkastoo ay leedahay maqaamkii Sir David ee gaarta laga ma yaabo inaan gaaro saaxiibada qiimaha badan sidoo kale Jamvi Kabor ayaa dabcan waxyaabo kale oo dabcan faniye banaanka soo dhigtay oo ku aadan xilli hadda kor ee joogtay dhulka Buuraleyda oo Tarkanda loo yaqaano inay cunto bahasha Aleesha loo yaqaano Isneel qofkii yaqaana fahmi karo waa dabcan bahasha qolofka adag leh oo badda laga helo badiga laga helo oo aad iyo aad ku jircan laakiin qolofku dhex jirto adag Isneelkaas aan cunaydaan sida caadiga Isneelka waa la cunaa laakiin dabcan qofkii rag ah ama qofku dhiirin kara cuni kara ma aniga kulli dhankayga markaan ka hadlo Isneel ama Aleesha ma cuni lahayn qofkii marka cuno wana la wadaagi karaa sidoo kale gabadhaan waxay sheegtay kor saaxiibada qiimaha badan inay qof ee saaxiib ahayn ee u kala hareen dabcan inay codsi dabcan weydisto ku aadana chicken salad inuu keeno xoogaa waxa waaye chicken yar oo digaag iyo ansalaati isku jirto maadaama saaxiibkeen dabcan codsiga u dirsatana u sameeyeen waayna xiriirka kaga booda marka Jamvi waxyaabo dabcan layaab leh soo bandhigtay ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan markii aan fiirin waxyaabaha kale dabcan meesha laga hadlo xukumo jeelabada gabdhood inay saaxiibo yihiin saaxiibtinimo dabcan aysan go'in xitaa hadii ay maanta atirisho noqoteen waa iska warqabnaa xilliyada firaaqa heesan waqti aan wada qaadanay marka xalqadan intaasan kaga gudbeynaa Disney Bal Hostel laga daawaday waxa ay dabcan 14kii July ay la daawaday laakiin aniga ka mashquulay hadda idin soo gudbiye marka aragtidiina ka dhiibta bal markaana saaxiibada qiimaha badan deera saarna xalqadii ugu dambeysay xiisaha badan superstar Akshay Kumar xidigta caanka Samantha Roo Bravo lisugu keenay kalan jawaarna xariirika xalqadii ugu dambeysay ee dabcan la daawada qamistan kasoo gudubnay saaxiibada qiimaha badan xalqadan waxaa lagu qiimeeyay 4 xidig ee lagu qiimeeyay markii laga cabir qaato kamistayga isfahanka ee goobta kasoo bandhigeen Akshay Kumar iyo Samantha sidoo kale waxay muujiyeen labada aadadan isugu soo baxayaan waxaana jirta xan ku aadana film in loo dhiibin doono arrimo badan ayay ka hadleen sida guud markii aan filinay marka hore Akshay Kumar ayaa saaxiibada qiimaha badan su'aalaha la weydiiyay waxaa kamid ah highlights-ka aan soo qaadan karnaa in dabcan uu fariin u diray dhalinyarada maanta wuxuu dhahay hadii aad rabtiin guurkii inuu waaro xaaskiina marka sa dhageysta ama xaasaskiina dhageysta tarana ka qaata wuxuu dhahay Akshay Kumar guriga dabcan aniga 10 kalkana waxaan ku joognaa oo ka dhawaajiyay aniga waxaan ka dhawaajiyay dhageystay oo wax kasta ee 10 kalkana ay dhawaa dhageystay ayuu ka dhawaajiyay kadib karan jawaar hadalka daf wuxuu dhahay dabcan wuxuu dhahay Akshay Kumar gurigiisa markii la booqday waxa arki kartaa oo ka dhawaajiyay 10 kalkana oo hadleeso oo cananeeso asigana aamusan yahay wax kasta uu dhageysanayo saadartay Akshay Kumar wuxuu dhahay guurka wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyay si diblomaatig ah in loo xaliyo oo wuxuu dhahay waxyaabo badan ayaa loo baahan in laga tanaasulo saadartay goobta Kumar wuxuu dabcan ka muujiyay xaaskiisa 10 kalkana inay kulushahay asigana uu dulqaad badan yahay dhinaca kale Akshay Kumar waxa la weydiiyay saaxiibada qiimaha badan arrin kale oo fan iyo ku aadane ma laga yaabaa dabcan xaaskaaga 10 kalkana in wax laga sheego Akshay Kumar wuxuu dhahay 10 kalkana qofkii wax ka sheegay wuxuu dhahay dabcan dhibaatadii Kristo ku dhacday ka badan ayaan ku sameyn karaa wuxuu ka wadaa Oscar-kii dhawaan la daawaday in Will Smith dabcan la ogeeyay dharbaaxay xidiga caanka Kristo Oscar-ka xariiriye ka ahay kadib markii si kaftan ku dhahan uu ku duray xaaska Will Smith oo gacan qaadkaas goobta ka dhacay marka Kumar wuxuu leeyahay dhankeygana qofkii wuxuu dhahay 10 kalkana wax ka sheegay waa u dhamaatay sidoo kale wuxuu dhahay dhanka 10 kalkana markii laga eegana hadii la wala kaftamo ka dhawaajay arimo aan i quseeyne qofkaas oo u dhamaato dabcan toose u dilaysa marka wuxuu dhahay 10 kalkana igu soo arad ma ahan kaftan iyo wuxuu leeyahay dabcan af lagaa dalaga ma yaabo oo dhankii ku socotay akhbasho wali Akshay Kumar ku socday dhankiis aan si wadne Akshay Kumar wuxuu ninkan banaanka soo inuu san ka wareen waxyaaba filter kala dhaw mobile isku jiro oo dabcan sawirada lagu qurxiyo Akshay Kumar wuxuu dhahay filter waxa saxba kama aqaan waxa ku qosleen dabcan Samantha iyo Karan Johar waxa dhana Akshay Kumar update matid daada jirto waxa ka tarjumay ka dhawaajin daawa filter ka heenin ina waayel tahay waxa dhana filter ka dabcan waa waxa kaliya qurxiyo sawirada oo dabcan la adeegsado saadartay Akshay Kumar wuxuu dhahay aniga waxaas ka muurqabi social media wuxuu dhahay dabcan account aan leeyahay team ayahay ka dhawaajin team kaas dabcan wuxuu dhahay sawir wax kasta soo
sameeyaan ani wuxuu dhaa filter iyo sawirna naashay waxaas iyo ma aqaanu ka dhawaajiyay markii Akshay Kumar ee daawadaash qad update ma arimahaas markii laga fiirsho aniga dhankayga markaan ka hadlay Akshay Kumar lama dadka waran ka mid ahay filter iyo filler waxaas iyo ma aqaan sawir hadii laga qaado waa laga qaaday naashnaas sawir iyo dabcan iyo sawir la qoreeyay dabcan ma aqaan dhankayga dan ka hadlo inaa kale waxyaabo kala soo qaadan karno waxa qaybkii Kumar wuxuu dhaa social media markaan soo galo wuxuu dhaa qof aan eego waxa uu wariyay ka dhawaajiyay xaaskayga tawinkalkana sababtu wuxuu dhaa waa qof wuxuu dhaa xanaaq badan spirit badan waxaan eegay ka dhawaajiyay Instagram keeda hadii ay wax dabcan aniga walaac gelin kara dhibaato noo keenin karo inay soo dhigti in kala eegay ka dhawaajiyay kadib ayaa wuxuu dhaa markaan fiiriyay tawinkalkana waxay soo gelisay aya meelaha kala sii fiiriyaa marka odayga kadeeda gelisay hada muqato winkalkana ninkan gabdha dhaaxaa waa ku soo ciyaar dhibaato badan u geystay laakiin hadda wuxuu iska noqday qiyaar reerkiisa ka warqabo una dabacsan xaaskiisa sida muuqato samanta ayaa dabcan la soo qaatay dhankeeda saaxiibada qiimaha badan Karan Jaar wuu dhib badan wuxuu gaabta u keenay sawir photoshop ah ama sawir dabcan la soo sameeyay oo saygeeda hor naga jirtay xkeeda hor ayaa goobta la soo dhigay Karan Jaar waa lagu yaqaan waxyaabaha soo dhaaya guur kasto wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyay dabcan inuu noqdo KG3 ka biqushi ka bigam marna farxad marna murugo laakiin samanta waxa la dhabta markii laga hadlo waxa dhahay guur kasto wuxuu noqon karaa ka dhawaajiyay sida KGF oo kale oo meesha waxa iimaanay burburi awood macnaheedu waxa ka wada guurkeenii aniga uu burburay oo hadda ma noqon karo ka biqushi ka bigam kala farxad iyo murugo dib in la soo laabto sidoo kale Karan Jaar oo la sii kaftay maay samanta wuxuu dhahay adiga Akshay Kumar filna idin diyaarna laakiin wuxuu dhahay filmka idin diyaarna ma noqon doona mid ka hadla arimaha furriinka ama divorce ga sababtu wuxuu dhahay filmki waxaan sameeyay ka dhawaajiyay kanka ama waa ka warqabtiin ka bi alvida na keena ayaan sameeyay kaasoo arimaha furriin ka hadlay ee dhibaato badan dabcan ka dhacday dadka nolosha ka dhaxeeso filmkaasna wuxuu dhahay sidii aan rabo uu noqon waayay marka daawadaashka badan Karan Jaar lagu yaqaan qofkii inuu ku digto marna uu la kaftamay gabadha marka waxa ka fahmi kartay marna bas ku soo saaray guurkeedu ka hadlay odageeda hormeesha keenay marna uu ku digto dabcan wuxuu leeyahay KG3 camal ma noqon karaa guurka waa guur burburo dabcan leeyahay ma noqon karaa ka biqushka bigama kale xal ma loo heli karaa waa maye ayadana way ka reesay xidhaad guurkeega waa KGF oo kaleeto ugu dambeyntiina si kale u dir wuxuu dhahay Akshay Kumar film waa idin sameeyna laakiin film arimaha furriinka dabcan idin ma sameeynaa noloshaadu si gaar u durayaa inkastoo markii dambe uu dhahay dadka waa film noocaas sameeyay oo iga burbura ama sidii aan ka rabo noqon waayay inaa kala dabcan arin muhiim ay ka hadal samanta oo ku aadan isqaraabaysiga nepotismka Bollywood ka dhibaatada ku hayaa waxay dhahay samanta ee Bollywood waxa ay warbaahinta idin waalaysan ahaana markii talugu industry la tag ama fanka Tollywood ee dhankaasi talugu Hyderabad xarun u tahay waxay dhahay isqaraabaysiga dhalinay ka dhawaad isqaraabaysiga dhankaas ka jira waxa talugu waa kii ugu darnaa ka dhawaa samanta laakiin waxay dhahay xoogaa saxaafada halkaas ka jirta ma bonboniso inkastoo waxay dhahay saaxiibada qiimaha badan isqaraabaysiga dhalmarnaba inuu san ku siin kara Janiska waa Janis labaad Janis saddexaad hal Janis ku siin kara qaraabaysiga oo garab waa lagu soo gelin karaa shaashada laakiin garab kugu ma hayn karo marka samanta waxay si dabcan culays kaga dulqaaysaa Bollywood ku xilada dhankaasi talugana isqaraabaysi xoogana ka jira waa sax talugu laguma geli karo cid kasta waxay leedahay 10 ator ay leedahay inkastoo aan lagu baraarugsanayn inaa kale Akshay Kumar loo soo jeestay wuxuu ka hadlay Bollywoodki waxyaabaha ka hortaagan atorashna isla shaqeeyaan oo two hero movies la sameeyay wuxuu dhahay dhawaan waxaan rabaa film inaan maal geliyo xitaa wuxuu dhahay Karan Jaar waan la wadaagay laakiin waxaan la aw ka dhawaajiyay atora ila sameeyay sida caadiga wuxuu dhahay atrishayumka ay golin in hal film ka soo wada muuqdaan laakiin wuxuu dhinaca atoriyaashu adagtu ka dhawaajin isku keeno Kumar wuxuu dhahay mo obina oo aadan ugu furfurno ka dhawaajiyay xilliga sagaashamaadka kale hadii maanta la heli karo ka dhawaajiyay atora awood badan waa isla shaqeyn laakiin wuxuu leeyahay taas aad ay u adagtahay dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan samanta waxaa dabcan marka la talagu celisha arrimaha nolosheeda qaaska waxaa la bal ka waran xiriirka haatanka la dhexeeya saaxiibka naga jatanya oo aad kala tagteen waxay tiraan aniga inaga markaan kala tagayna waxaad waxyaabo badan ku heshiin oo xitaa qayb ka tahay inaan wada shaqeyn karno saaxiibtinimada naga dhexaysan ee sii jirto laakiin noloshii qaaska ayaa meesha ka baxday waxay dhahay u maleeyay maay ka dhawaajisa hadii ay dhacdo maanta in hal meel ama hal qolowad aan isku xiro inaan dhibaato isku geysan doono sababtu waxay dhahday aniga iyo xalanaaga waxa naga dhexay ixtiraam ixtiraamkaas waxa wax kasta ka weyn saa dartii mar gabadhan waxay muujisay ama ay qarnaysaa odagada ay kala tagen inay wax xumaan dhaxtaalo ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan Kumar ayaa dabcan lagu laabtay wuxuu dabcan dib ugu laabtay isagana shaqooyinkii Bollywood ku soo qabtay marxaladii uu soo maray Akshay Kumar wuxuu dhahay Bollywood ka iyo shaqada film jirist waxaan u doortay u dhahay shara meeshan ka imaad waxaan ahaan jiray ka dhawaajiyay macallim dadka wuxuu dhahay ciyaarta karateega baro bishii ayaan sugan jiray ka dhawaajiyay 5000 oo rubis inaan helo laakiin wuxuu dhahay wax yar oo modelan galay iyo sawir laga qaaday wuxuu dhahay dabcan 2 isbuuc ama 3 isbuuc waxaan ku helay ka dhawaajiyay 20000 oo rubi kadib waxaan go'aan ku gaaray ka dhawaajiyay inaan noqdo qof jilaa ah oo aan iska soo xirxiray shaqooyinka dabcan macallimada gymka iyo martial artiska halkaas aan lacag aruriska bilaabo ka dhawaajiyay sidoo kale Akshay Kumar wuxuu banaanka soo dhigay in sanad dowladda ka hor uu ka caawiyay guri uu gatay waa guriga haatan dabcan dhankaas deegaanka Juhu ugu yaalo oo deegaan xeebadka quruxda badan dadka dabaqada sare Bollywood ku nool yihiin ayay guri weyn ku leeyahay oo dhanka dabcan u jeeda xeebta Kumar wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan markii aan duway filmkii Jaane Dushman oo aan wada ognahay inuu dabcan Raj Kumar Kohli director ka ahay Armaan Kohli laatar uu ka Akshay Kumar wuxuu sheegay xilligaas waxaan ku shaqeyn jiray dabcan maalinkii hawsha aan qabtay aan lacag ku qaadan jiray sadarta wuxuu dhahay maalmaha aan filmkaas duway
ayaan barney lacag u qaadanay kadib wuxuu dhashay kayd ama doorkay wuxuu ku ekeeyay ka dhawaaji in laadarku idilayo marka dhintana maashas ay ku eegtay lacag dam aan soo doonin karin dadartay wuxuu markuu laadarku idilay arman kooli sheekada waxay ka dhawaaji in hoggaamiyaha filimka dabcan uu sii dhameystiro sanad dollar ahay laakiin wuxuu dhahay aktarkii filimka dhameystir lahaa sheekada soo gabagabeen lahay dhankaasi mareekanka ku xannimay oo sanad xilligaas dabarka laga dhibaatay dabcan dhanka dhabarka gaartay filimka hero marka uu dubay aawad ayuu mareekanka u joogay si loo daaweeyo daaweyntiisa waqti qaadatay kadib waxaa dhahay akshay kumar laba maamul kadib wuxuu ogaaday sanad dollar inuusan soo laabanin kadib wuxuu ku laabtay directorka lagu magacaaraaj kumar kooli wuxuu dhahay warniyo shaqada aan ku sii wado muuqaalkay wax ka bedel sii dheeray xoogaa shanta maamada ku sii duwo filimka maadaama hoggaamiyaha filimka dhammaystir la uusan imaanin kadib directorka raaj kumar kooli wuu ka yalay muuqaalka waxaa laga dhigay in akshay kumar koomo uu galay halka marka hore u dhimanaya kadibna koomada uu kasoo laabanay xoogaa dabcan filim ku sii jiraayo oo sii yara dagaalamay ugu dambeyntii la dilay marka akshay kumar wuxuu leeyay waxaan ka faa'iidaystay shan maalmood aan sii duway ayaan lacag dheeraada ka helay kadibna wuxuu dhahay guri aan quruxda badan ee hadda juuhi aan ku leh deegaankaas dabcan xeebeedka ayaan ku iibsaday ka dhawaajiyey inkastoo dabcan markuu sheekadan ka sheekeynaya uusan soo hadal qaadin aktarka ama atooraha laakiin waa la iska fahmi karaa qofka uu yahay oo jaana dushma qofkii daawada fahmi kara akshay kumar markuu dhinto sanad dollar imaanayo oo filimka sii gabagabeynaya saa darteed marka kumar wuxuu ka faa'iidaystay ama dabcan waxaa la dan ugu jirtay maqnaanshihii sanad dollar oo mareykanka kusoo daahay aawad ayuu shan maamood dheeraad ku darsaday filimka jaana dushman sidoo kale tan waa arrin kale u xiisa badan sababtoo kumar hadduu filimka xilligaas dhiman lahay muuqaalka intuu ku leeyay kuma lahaan lahayn maalin kastan lacag ku qaata wuxuuna ka faa'iidaystay maqnaanshihii sanad dollar uu soo daahay waxaan rajeynaya marka macluumaadkan kula wadaayna barnaamijkan xiisaha badnaa coffee with Karan season 7 xalqadii saddexaad ee dabcan kumar iyo samanta u gaarkeed inaad ka faa'iidaysteen guud ahaana barnaamijkeeni qaaskan kaga hadlayna coffee with Karan labada xalq ugu dambeysa intaasoo nooga egyahay fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar waa ku mahadsantihiin daawashadiinna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.